بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرامج كان يكون برحسابة أونلاين غور كستي غور كستو تشوكسو. وبرامج أنه تلقى لي أرضي أني نغطه تحرع رفيرنس أنه نغطه هذا ملكو عشر كيسون وكو قاطه وميلك لكو قاطه وعشر كدافه يدبه نغطه أي نغطه تلقى لي أن نحن كتير مدرقس كبلوكيسي وحن قادنا ناحية ستا ملتباين مدرقس باية سكيلر een yani waxa loo jeeda madrigiska hadii number lagu dhufto dhamaan elementiska ku jira madrigiska ka kooban yahay dhamaan mid buu ugu dhacaya haduu jajab yahay iyo haduu garanaysa tiro idil yahay mid buu ugu dhacaya een tusaahan halinisi in general balineeri hadii madrigiska m u leek yahay a b c d ka kooban yahay madrigiska m hadaynu ku dhufano scale and maxaa la scalar layda k is multiplied by a scalar k hadeen k ku dhufano and then k m waxay noqonaysaa yani madrigiskaas aynu scalar layda k ku dhufano k waxay noqonaysaa 4 bay noqon kartaa 6 bay noqon kartaa minus 2 bay noqon kartaa 1 4 bay 3 bay noqon kartaa ani maxaa la real number bay noqon kartaa yadna maxaan oranaynaa k times 1 waa k a k times b waa k b k times c n waxaan hadda k times a waa k a k times b waa k b k times c waa k c halkaas marka bas waa k c dadna k times d waa k d yani waxa loo jeedaa in ardaygu fahmo scale kan lagu dhufanayaa mid kasta element kasta gaarkiisa ugu dhacay intaas weyn jeedada loo jeedo hadda mid tusaaleyna labaad ee waxa la yiri given that b madrigis b wuxuu noo leeyahay 1 iyo minus 2 4 iyo minus 3 hakadna looma dhexaysiiyo ayuu madrigis b noo leeyahay madrigis square wuxuu noo leeyahay 9 15 3 iyo 6 weyna kan 36 maaha 3 iyo 6 wey hadaba waxa laga doonayaa find 2b oo macnaheedu yahay madrigis p oo laba lagu dhuftay then halkan baynu kaga shaqeyn waxaynu odhanaynaa madrigis b 2b maxay noo leeyahay laban baynu ku dhufanaynaa oo iminkii scalarkeenu waa 2 madrigis b oo a 1 iyo minus 2 4 iyo minus 3 ah simbale markaynu madrigiska ku dhufano maxaan odhanaa 2 times 1 waxa weeyaan waa 2 2 times minus 2 waa minus 4 2 times 4 waa 8 2 times minus 3 waa minus 6 bas madrigisaas muxuu noqonayaa 2b buu madrigisaas noqonayaa waa madrigiska a laba lagu dhuftay wey p baanu imanaynaa marka p maxaa laynu weydiiyey 1 divided by 3 q baa laynu weydiiyey 1 divided by 3 q baa laynu weydiiyey 1 divided by 3 q maxay leegtahay yacni 1 divided by 3 q waxay u dhigantaa dhammaan elementiska q da saddex labada qaybi ka dhigantaa dhammaan elementiska q da oo saddex labada qaybi ka dhigantaa waxaan odhanaynaa haddaba 1 divided by 3 madrigis q baynu soo qaadan waa 915 waa 915 waa 36 waa 3 iyo 6 yacni waxay u dhigantaa 9 saddex loo qaybiyey 15 saddex loo qaybiyey 3 saddex loo qaybiyey iyo 6 saddex loo qaybiyey haddaad baatana waynu ku dhufan karnaa meel mushkila 1 divided by 3 baynu 9 ku dhufanaa maxay noo soo baxayaan 9 divided by 3 waa bar 1 divided by 3 hadda 9 ku dhufto qolinkii xisaabta ku adkiyaa inaan qabsanayn sugaa hadda intaa waxaanada 1 times 9 waa maxay waa 9 3 times 1 waa 3 dedna 3 divided by 9 saasaan ku qornay 1 divided by 3 markaynu ku dhufano 15 1ka wuxuu ku dhacaya 15ka ayay 15ka hooseeya wa qarsoon 3ga ku dhacaya 15 divided by 3 1 divided by 3 baan 3 ku dhufana 1 times 3 waa 3 dedna 3 times aga hoostan 1 baa yaala 3 times 1 waa maxay waa 3 1 divided by 3 markay 6 soo dhufto waa 6 divided by 3 yacni saan waad qori kartaa laakiin waxba iskadeedin adigoo halkaa jooga unmayn saddex u qayb shantan saddex u qayb saddex u qayb lix saddex u qayb saasa kartood maddu shashabiya u qayb samayn kadigan tahay maanta deedna waxaan odhanaa 1 divided by 3 q wuxuu inoo leeyahay unmayn saddex loo qaybiyey waa saddex shan iyo toban saddex loo qaybiyey waa shan saddex loo qaybiyey waa hal lix saddex loo qaybiyey waa laba madrigiskaas waa maxay waa madrigis q oo saddex loo qaybiyey waa 1 divided by 3 q waa q divided by 3 baa dhigantaa marka c baa hadana soo qaadayna
C-da waxaan oranaynaa 3B. 3B oo loo geeyay 1 divided by 3 Q. Intaas marka maxay noo leegtahay? 3B, madrigal is B baynu saddex ku dhufanayna afarta marka hore. 3B waa 1 iyo minus 2, 4 iyo minus 3. Balas 1 divided by 3 Q marka. Oo madrigal is B oo laba lagu dhuftay ayaynu u geynaynaa madrigal Q oo saddex loo qaybiyay. Eegada sida fahma. Yadnaan kaan xoolaan 1 divided by 3 baan haysanaa. Madrigal is Q muxuu ahaa? 9 iyo 15, 3 iyo 6 bino. Deedna ardew 3 balas B maxay noo leegtahay? Balas 1 divided by Q. Intaas waxay noo leegtahay? 3 gana ku wada dhacaya. 3 times 1 waa 3. 3 times minus 2 waa minus 6. 3 times 4 waa 12. 3 times minus 3 waa minus 9. Way, balas bayna oranayna markaa. Kana waa madrigal is Q saddex loo qaybiyay. Waxaan oranaynaa sagaal saddex u qaybi waa saddex. Shan iyo saddex u qaybi waa shan. Saddex saddex u qaybi waa hal. Lix saddex u qaybi waa laba. Waa madrigal is Q saddex loo qaybiyay. Deedna waynu isu geynaynaa. Waxaan oranaynaa markaa 3B plus 1 divided by 3Q is equal to 3 iyo 3 way isku tagayaan waa sagaal. Waa lix cufan. Minus 6 iyo plus 5 nuu isku tagayaan way kala go'ayaan waa minus 1. Marka minus 6 iyo plus 5 la isu geeyay calaamadaha kale duwan kala go'ayaan. 12 iyo 1 isu geeyay waa 13. Minus 9 iyo 2 na way kala go'ayaan. Bal adigoo minus 9 plus 2 soo qaaday kala go'ayaan. Maxaa soo haraya? Minus 7 baynu soo haray. Halkaana waxaynu ku baranay multiplying matrix by scalar. In madrigiska scalar ku dhufan karno, deedna madrigiska A marka lagu dhufanaya, scalarka lagu dhufanaya, dhammaan wuu ku wada dhacayaa bayn. Hadduu jajabiyeyna wuu wada qaybsanaya, ama hadaad ku dhufato wuu ku wada dhici. Haddii isku dhufashotayna wuu ku wada dhacayaa marka. Markaasaa la yidhaahdaa, multiply matrix by scalar. Inta maxay sida xigta kulmi doono? Waa macalin Maxamuud, Cali Aaden idinle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. وبركاته.